kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baakhiyaarta hawada nagala xidhiidhay kuna soo dhowaada wararkii dunida oo idinka iman doona studiyaha dhexe ee telefishinka star ku leeyahay magaalada hargeysa. waxaana idiin warrami doonaa anigoo ah maxamed muuse jaamac haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ayaa waxa uu magaalada hargeysa ka furay carwada 8-aad ee ganacsiga dalka. madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa waxa uu magaalada muqdisho ka dhagax dhigay madxafka qaranka soomaaliya. wasiirka wasaaradda biyaha ee somaliland ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda xukuumadda uu ugu fadhiyo heshiis nabadeed oo lagu soo xidhay degmada taleex. hay-adda shaqaalaha dowladda ee somaliland ayaa waxa ay imtixaan ka qaaday ku dhowaad 50 aqoonyahan kuwaasi u tartami doona jagooyin shaqo oo ka bannaanaaday gobolka saaxil. shil gaari ayaa waxa uu sababay dhimashada 2 ruux magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. wararka caalamkana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan dowladda Shiinaha ayaa waxay hanjabaad u jeedisay dalka Kanada. dadkaanu jecelahay ee hawada naga daawanayo kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon leh qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.